agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shirka wadatashiga ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada ee heer qaran wajigiisa labaad. Waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo isugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Ugu horreyn waxaa aqoon-isweydaarsiga daahfuray agaasimaha guud ee qorsheynta qaranka Muuse iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Mudane Nuur. Runtii agaasinka bay'ada ama hay-adda bay'ada iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliyeed heer federaal dadaalkii badnaa oo ay ka geysatay hawshan, sidoo kale waxaan iyadana u bogaadinaynaa bahwadaagta kale ee ka qayb gashay sida UNDP oo iyaduna naga taageeraysay arrimaha qaarkood. Marka muhiim ay noo tahay in wixii halkan ka soo bixi doona muhiim ay noo tahay in ku dheenno inaan input ku yeelano NDC-dan. Waxaa kaloo muhiim inoo ah fikradihiinni iyo araadiinni inaad keentaan kusoo dartaan waxay aad isleedihiin dalkan ragaadiya colaadaha iyo dagaalada xal ayaa loo heli karaa saameynaha ay ku leeyihiin isbeddelka cimilada. Marka shirkanu kolli wuxuu noqon doonaa wax ka soo baxa in lagu dhaqmi doono, ma noqon doono inta warqada lagu qoro in meel la iska dhigo, wuxuu noqon doonaa wax loo aayi doono. Marka waan kaga mahadcelinayaa inaad soo xaadirteen oo fikraddiinni iyo caqligiinni iyo garaadkiinni iyo experience-igiinni oo aragnimadiinni isku geyn doontaan, taasoo aan isleenaa miro dhal fiicana ka soo bixi doono taasoo u ahi doonto dalka Soomaaliyeed. Marka waa mahadsan tihiin. Waxaa soo xiray agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Yuusuf Axmed. Wasaaradaha lafdhabarta waxaa ka mid ah beeraha, biyaha, iyo xanaanada xoolaha, dabaraalka oo hadda aan implementationkiisa u bilaabanayo, wasaaradda maaliyadda, planningka, heer maamul goboleed iyo heer federaalba. Marka waa ku faraxsanahay dadkaasoo dhan inay maanta joogaan. Report layska qorayay inuusan ahayn waxa ku garanaysaa in all the stakeholders oo waa fadhiyaan waa ku dheeraaday. Marka waxaan idinka filaynaa maanta biriba inaad dukumentiyada aada uga doodaanin oo wax la fahmi karo oo dalkeena dan uu kasoo baxo. Waxaan ku faraxsanahay tiim badan oo technical oo xafiiskeena ka tirsan inay joogaanin oo facilitate garayn doona dhammaan waxa loo baahan yahay. Haddana waxaan filayaa waxa la aaday xilliga break time-ka shaaha la cabilaha kadibna shaqada dhabta ahayd baa noo bilaabanaysa. Inahaas ayaan ku joojinayaa. Waana mahadsantihiin shaqo wacan. Waxaan rajeynaynaa inaan guul uu noogu dhammaado shirku. Waana mahadsantihiin. Aqoon-isweydaarsiga wejigiisa labaad oo muddo laba maalin ah ka socon doona magaalada Muqdisho ayaa wejigiisa hore waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe bishii May.